بسم الله الرحمن الرحيم و أربع سدح جانوري جانيوري سنة كان أفر أو كوب يا لباتن كبشا جمادو تاري سنة أفر بقول أفرتن يا شن قاب كاو دلكي صالح العروري وكم إذا ها مدح حماس أو حالي لوكا رجي مجالا بيروت إن كإسرائيل أي أديك سدير. شخصيات قلب كحري غوبتي وكسوغنا صالح إسرائيل مركزن لغاها جيي meel fog maxayse sirdoonka israa'iil ka yidhaahdeen arrintan warbixin iyo falaqayn ku aadan waxaa khubaradu ay ka yidhaahdeen dilka saalax alcaruuri ayaynu kula foguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalka khaza ayaa galay maalintii siddeetan iyo sagaalaad waxaana soconaya iskahorrimaadyo u dhexeeya ciidanka israa'iil iyo xooggegga iska cabinta falastiiniyiinta guutooyinka alkasaam iyo saraayi al qudus ayaa ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka israa'iil maxay tahay hadalka cajiibkaah ee ay jeedisay saalax alcaruuri hooyadiis maxayse ka tiri geerida wiilkeeda madaxweynaha iiraan oo si adag uga hadlay dilka saalax alcaruuri ugu yaraan siddeetan qof ayaa ku dhimatay dad ka badan boqolna waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay dalka iiraan meel ku dhow قبرك جنرال <سؤال> قاسم <أسؤال> سليماني وكم إذا هم دحلا سر سر إيران أو لجود لي وير مريكن كوك جيست دلك عراق لبض يكون يلا باتنكي أو تين تا أو ويراي مراكب وركن يوري بوركلك أيان برامجك إذا كوجس أو جد بنينا baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmatoo bedelna loo helin macaan badanoo birjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee bageths maqaayada casriga ah ee sbageta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan bagetho waamaqaayad talyani ah oo casriah waxy ku taallaa magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir sbaget hows telefoonada shashada kaaga muuqda soo dhowaada daawadayaal mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn kusoo biir waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda mareyka khaza oo galay maanta maalintii sideetan yo sagaalaad waxaa lagu soo horamayaa iska horrimaadyo kala duwan inay udhexeeyaan xoogaga iska cabinta falastiiniyiinta guutooyinka alkasaam oo war soo saaray goordhow ayaynu eegi doonaa iyo weliba kasaaraha ka dhashay iskahorimaadyada maanta socda iyo duqiimaha israaiil ay geysatay laakiin waxaynu ka hormaraynaa warar kala duwan oo la xiriira sida arintan saalax alcaruuri ay uga hadlayaan oggasacabittngodhooogutoyina am ay ku sheegeen in geerida saala alcaruuri iyo weliba xubnaha kale ee ka tirsan gutooyinka alasam aysan noqon doonin kuwa laga aamuso islamarkaasna jawaab laaaral awaaagu soowaaa ina aminsan yihiin in alasam ay ka bixin doonto jawaab geerida sal lcaruri waxaana lagusoo waramaya in ay wadaan dadaal balaaran oo ku aadan heegan buuxa oo la gelinayo ciidamada sral ee ka dagaalamaamareloalagusowaraaa in heegan buuxa uu ka jiro dhanka dagaalka markanu aagno iskahorimaadyada maanta socda maaha sida kuwmaalmihii hore oo kale waaalagusoo rain ciidan ramyb kamimare aadankwqooyiga aka baan ogiska cabita falatinaa waa lagusoo oraaa iskahormaady kooban ina kula galen ciidanka isra maanta hanunlawqoga mareaidoalamare a aalagasoo wariniskahormaainka dhaceen xogogeeska cabita falastiiniinta oo ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ay la egteen ciidanka israa'iil haddii aynu egno guutooyinka alkhasaam ayaa waxay sheegteen in ay ku burburiyeen gawaari ciidanka israa'iil ay leeyihiin bariga deegaanka al-tufaax iyo weliba aldaraaj oo ay sidoo kale sheegayaan inay ku beegsadeen madaaficda hoobiyaasha waxay kaloo sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaaradda ciidanka israa'iil ay lahaayeen oo ah nuuca droonka loo yaqaan ee waxbasaasta diyaaradana waxay sheegeen in ay ku qabteen koonfurta al zaytuun waa magaalada kaza guutooyinka alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen waa sarayi alqudus inay u suurta gashae inay toogtaan laba askari oo ciidanka israa'iil ka mid ah oo ku sugna dhanka waqooyiga maraka aza gaar ahaan agagaarka albrege waxaana ay xaqiijiyeen dhaawaca iyo dhimashada askartaasi sidoo kale waxay sheegeen inay ku garaaceen hub ku haboon goob dank isral ku sugnaayeen oo ku dhow masaajidka imaam cali ee deegaanka macaan ee bariga khan yunis waxaana ay sheegeen sidoo kale halkaas ina ku beegsadeen madaafiicda huobiyaasha oo cabirkooda u yahay milmitir udwaxay intaas ku dartay in dagaal ba'an ay ku qaadeen iyagoo adeegsanaya qoryaha doorodoorriga u dhaca gawaari ay la socdeen ciidanka israaiil oo marayay dhanka waqooyiga mareka aza tan sak waxay sheegaaan in bartamaha koonfureed ee mareka aza iska horimaad kala duwan ay ka socdeen aynu kusoo laaban doonaa wararka kasa laakiin aynu egno war weyn oo kasoo kordhaya wadanka iiraan ugu yaraan boqol qof ayaa lagu soo aramaya in ay ku dhinteen inka badan boqolna ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay meel ku dhow qabriga taliyihii hore ciidanka alqudus ee ciidamada ilaalada kacaanka iiraan qasim sulemaani oo ku yaala gobolka kermanie koonfurta iiraan iyadoo qaraxyadan ay kusoo beegantay sanadguuradii afraad ee kasoo wareegtay markii maraykanka duqayn uu ku dilay janl qasim suleymaani duqayntan oo ka dhacday garoonka dayuurada ee magaalada baqdad macluumaadka laga helay laamaha ammaankawasheegaaan in goob ku dhow masaajidka saxiib alzamaan ee gobolka karman qarax kalelaga malay waaana la rumaysan yahay in qaraxyadan a ahaayen kuwa halkaas lagu sii diyaariyey sidaayeegaaanmliinammanka ee wdanka iraan sidoo kale ilay hadda ma jiro wax war ah ku saabsan cid heegatay mas-uuliyaddaqaraxyadan waxaana laga cabsi qabaa tirada geeridu intaas inay kasii badato dhanka xuutiyiinta yaman haddii aynu eegno afayeen u hadlay xuutiyiinta yaman yaxya sare ayaa sheegay in kooxdu ay beegsatay markabka c ma c g m tag oooosid kutenaro waxaana ay sheegay inuu kusii jeeday israaeil isla markaasna sababtaas ay u beegsadeen sare ayaa sidoo kale uga degay maraykanka iyo isbahaysiga u hogaamiyo ee ilaalinaya biyaha badda cas inay soo farageliyaan howlgalladooda waxaana ay sheegeen in weerar kasta oo maraykanku uu qaado jawaab la-aan uusan noqon doonin oo cawaaqib xun u kala kulmi doono maraykanka hadalkan ayaa imaanaya saddex maalmood kadib markii ciidamada badda ee maraykanku ay dileen toban ka tirsan ciidanka xootiyiinta kadib markii saddex gantaalay ku dhifteen doonyi ay wateen xootiyiinta oo xilligaasi la sheegay inay isku dayeeyeen inay afduubaan markab laga leeyahay denmark laakinku gooshayeycalana

يمشي أي كجوج توقف كهدي أوجيري هذا علي مركي ونعي يعني ويرك لو كدي ولا شيء سأيا وربهين الله هذا الشيء واحد تري أنا يدتك فلسطينيين توحنا وهم بليين يا جيريده يعني لما أركين لما هم مقل قفلها يجير أيان وهم بليين يا قف كلام مركو حيل هذا هاي ولا وش هيدا مركا إنه كبحي وضدس يجعنت إسرائيل

dhanka waqooyiga israa'eil iyo koonfurta lubnaan haddii aynu eegno xiisadda ku aadan geerida saalax alcaruuri ayaa weli ka muuqata a gaarsi waxaana laga cabsi qabaa in xesbullah ay qaadaan tallaabooyin aar gudasho ah haddaba ciidamada israa'eil ayaa maanta waxaa la sheega inay ku dhawaaqeen inay sare u qaadeen xaaladda heeganka sohodinta ay la wadaagaan lubnaan saacada kadib dilkii saalax alcaruuri oo ahaa ku-xigeenkii madaxa xafiiska siyaasadda dhaqaaqa iskacaabinta falastiiniinta xamaas oo lagu dilay weerar ay fuliyeen ciidamada sirdoonka israaeil weerarkaasi oo ka dhacay magaalada bayruud ciidamada israeil ayaa sidoo kale bayaana ay soo saareen waxay ku sheegeen in la xoojinayo nidaamka difaaca gantaalaha ka hortaga gantaalada eliyarada irondom kuwaasi oo ku teedsan xuduudda lebnaan iyo gobolka jaliil go-aanada militariga israeil ayaa ku aadan xaaladda dalka libnaan waxaana tani ay timi kadib markii kulan gaar ay yeesheen raisul wasaaraha israaeil benjamin netanyahu wasiirka difaac yaf gland iyo weliba xubino ka tirsan golaha amniga qaranka israa'eil oo ka mid yahay beny gantes oo ku jira xukuumadda hogaaminta dagaalka ururka xizbulah ee dalka libnaan ayaa wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan dilka alcaruuri halka sirkaal isra'eilia uu saadaaliyay in ay jiri doonto aargudasho weyn hadalkaas hadal culus wey wuule waxaa imaan karta aargudasho weyn oo ka dhalankartu yidhi howlgallada saraakiisha israaeil ay ku dileen saalax alcaruuri dhinaca kale ciidamada qaramada midoobey ee ku sugan lubnaan ayaa waraac waxay ka muujiyeen xaalada ka sii daraysa ee u dhexaysa isra'eil iyo lubnaan iyadoo tanina kusoo aadayso dilka israa'eil ay u geysatay hogaamiyaha sire ee ka tirsan xamaas afayeenka ciidankan oo lagu magacaabo kandic ardal ayaa waxa ay sheegayaan in dhammaan dhinacyadu ay tahay inay muujiyaan is-xakamayn waxaana laga degi in colaad qato dheer ay ku faafto dalka lubnaan dhanka mareyka kaza wararka kasaaraa hadii aynu eegno geerida falastiiniinta ayaa mar kale cirka isku shareertay qof aygeerid marasadhaawc maraaoo dhaafawaaamarealtoa ku dhawacmeen duqeymaha baan iyo weerrada israail a kageysans mareaaz weerradii ugu dambeyea waa kageysatay deegaanka liirada khirbed alcadas oo ah bariga rafax sidoo kale waxaa lagu soo oranaya dhanka waqooyiga iyo bartamaha marayan haza israaiil inay ka geysatay weeraro wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno madaxweynaha iiraan ibrahim raisi ayaa cambaariyey dilka israa'iil u geysatay sarax alcaruuri oo ka mid ahaakuigenada oo ahaa ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee xamas iyadoo diyaarad aan duuriyan lahayn la sheegay weerar ay ka geysatay duleedka koonfureeda ee magaalada bayruud in uu ku dhintay waxaana uu sheegay ibrahim raiisi intaasi ay tahay dembi culus oo argagixisnimo ah riise ayaa sheegay in caruuri uu ha halgamaa caan ku ah xuquuqda dadkiisa dalka maraykanka senatarka lagu magacaabo baneasandares oo ka mid aqalka senatka ee dalka maraykanka ayaa ugu baaqay xubnaha kongreska inay diidaan lacag dhan abilyan oo dolarka maraykanka oo gargaar milataria oo shuruur la-aanho maraykanka uu siinayo israel isagoo sheegen taasi ay ku caawin doonto israel inay sii wado dagaalka naxariis daradaah ee ka dhanka e dadka falastiiniyiinta ana caday hadalkayga buu yiri maya ma, ma taageeri ma taa karnuu yii mar dambe in maraykanka uu siiyo netanyahu taageero sharcidaro ah oo anshixumo ah oo arxandaro ah oo dagaalka tooska aan ahayn ee kadhanka falastiiniyiinta ku salaysan ayuu yiri sandares oo fariin soo dhigay baraha bulshada jimcihii maamulka madaxweyne byden ayaa markale hareer maray kongresska si ugu fasaxo israaeil hub deg deg ah in laga iibiyo arinkaasi oo la xaqiijiyey in ay tahay mid israeil ay ku doonayso in ay hubkan u adeegsato ciidamadeeda dagaalada kaga jira mareyka hazaiyo walibakoonfurta lubnaan maxkamada cadaaladda adduunka ayaa sheegtay inay dhegeysan doonto dacwadda ay soo gudbesay koonfur africa ee ka dhankaa israeil dagaalka ay ku hayso mareyka kaza waxaa la sheegay maxkamadu maalmaha koob toankayo lab toanka bishan in ay dhegeysan doonto dacwadaasi sidoo kale israeil ayaa xaqiijisa inay u diri doonto qareeno difaaca howlgaladeeda waxaana sidoo kale jira in turkiga uu taageeray go-aankan koonfur africa ay ku horkeeneyso maxkamadda cadaalada ee caalamiga ah isra-eil وحنا لقى عبسي إسرائيل لجه أيوه اليوم إن محكمة ضع سو صار تقرر لدكوه بنك إسرائيل ورجالين مهمة. ما تعيش هاي إن والدك أو دنتي أمحرون صن أو سريريالة. وأني ما أنكر إن حرم كبر كي سن لوجده أعماش عم رضا بش فضل جبضا عم رضا هذا به وحلقوها يا علماء كسر عن مجال هذا مكان المكرمة ووجده يا عم رضا أنت اللي وشروا جد شذا أعماش عم رضا وحنا صدوب يا مقال كسر سن قابك أيود عضي عم رضا هذا بك فايدة يسفر سدا مهم كا ولحر التلفون كشش ذا وآه إبر إبر سجال لحله شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل a hagaag haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falankaynta oo aynu aalaaba ku lafagorno maclumaadka iyo xogaha ay bexeyaan hubarada dhanka militariga arrimaha istraatiijiyadda arimaha ciidamada iyo weliba dhanka diblomaasiyadda iyo sirdoonka xubintan waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa qaabkee u dhacay dilkii saalex alcaruuri oo habeennimadii xalay lagu dilay magaalada bayrot weerar israaeil ay fulisay maxaa ka jira in israaiil ay adeegsatay in dad gudaha jooga ay alab ku xireen goobtku sugasalalruri miels orankar waajiradayau d adabrdu siauga hadlen aynu arnamjamxubintan ku aayn doonaelya farxaad horewuua mid aha tliska sareecddaubnaanwagaaraheeranr amdarnaamj uuka qaybgelayey oo telefishinada ka baxay waddamada carabta ayaa waxa uu ku sheegay in israa-iil ay ka faa'iidaysatay fursado dhanka ammaanka ah gaar ahaan isbedel ku yimid buu ku leeyahay ilaalada saalax alcaruuri waxaa kaloo uu sheegayaa eliyas in howlgalkan ay dhici karto laba qaab in loo fadhiyey mar wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in goobtii uu ku sugnaa saalax alcaruuri lagu xiray qalab

alleaa ninkan inkastoo uu ahaa ku-xigeenka madaxa arimaha siyaasada ee xamaas oo u ku xigay ismaciil haniya nimal hanya uag siyaiinadmhicuama amdanikga duaan iyaad wuu abiaamltrigaabaniwa ka a guutooyinka aam maaha oo keliya xamaas siaad la socotaan waa laba galab

azna mar nin walbo ka yimaada az waalaiska ogyaha wa amas lakin dhinaca daanta galbeed ee lahaysto ur kal kajira inkastoo blo amfata ayg xoog badanyihiin aki hadana urr kalaka jira urrwaikaa awood ada faltininta kristanka aleeyihiin ui i mabd adyada falastin kudagaaair nin kan marka wuxuu ka soo jeeda agagaarka ramala waa daanta galbeed alkaama abaabla xoog imaa socda isral mar waxa aminsant ninkan inumeha wakasoo wado godadi cabnmekaso bado adi lasamanlaaagu guuleysan laanink waa ninksamaynlhaa saala runi mar nin sahlan ma aha xamaas nin walba oo kamid ah

haddii aad ka cusubtaha baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inuu barnaamij ka xiga inta ka horaysa nabadgel qasri aad u dheeriyo dhisme wada muraayada shirkad noo dhisay soo dhaqsa kuugu diyaarin waa imara laturi homis imara lacturi homis waxay ku haysaa dhismayaal aadudhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid madarasada qur-aanka subermarket kafeterio ceelbiyood wiish u gaara كاميروين كأمانكا باركن كجواردة جوا بعروتو كوع ياران هولل تيم يجوا جوا أو كلا صو عن رجل دمر ومشروع إمارة هيتس وحنلاقيه اللي جه الجري نيروبي أجا مدعتو يدا واه جوا أدو دجان وعن ففهين ديريا كلا حرير تلفون الله شاشة كاجموضة

أما دوين تشركا دا وراقها أما ديارين توربحينها عافماتك في تمينا ذا حيدك اللقاء قاطو باريتانا ذا ديقة نذي فين تدقها عافماتك الليسنك دراو اللضا شطيقة تكسيلها عافماتك في سوينك يتلا لضا صفر كسيدا كان حاجك يو عمرضا بلانتو أوصفو دود لغو قصة ميني. تلفون تكست ميسيج أما أونلاين إسلام مالين كيبا دكتر كرتا حرنت واحد فرنت هاي تضبط مع الموضة أسبوعي حرنت برايفت ووك إن كيرينيك واحد كده وانقشنت هاي دمان لا مه عفمات كه الدولة دي يوكي سدوا كل واحد حرنت بحساب من كوسة هلايا إن عد مركز دون تون اختار لكل مكرتو حرنت برايفت ووك إن كيرينيك واحد كده تلا ونزير أي جول هاوك شو لندن W تو ألف أي تي أما كلا حرير إيميل كا تلفون هذا يبرها بالشدة شاشة دكاغمودا ruux kastoo maqalkaaga maraysay dhegahaga hadal aad u muhiimah iga hooya markaanna waa ku kaas macadaan uu riyaaqa dadku ay mahadsheen iga hooya markaanna waa saas markesyu abuu hurayra ma ruux tagayo maalin geeya ubadkiisa u markaati kacaaya maashaa allah qur-aan waa madashii waa meel lagu barto meeriskii iyo hingaadii ar fiicana dacooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane markizu abuhurayra waa muftax lagu fura ogow inta aan marieyo in kaloon ag maray markizu abuhurayra ah waa macadaad ka helayso macadka markizu abuhurayra qur'aan online akademi waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo waxaa uu markasku la diyaar yahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashadaaxaadiista iyo siirada nabigeenna moxamed salallaahu calayhi wasalam waxau wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaallaa magaalada hargeysa wixii fafaanintaasi dheerna kala xidhiir ciwaanada shaashada kaaga muuqdadoor caruurtadmacalaqoonbkaubaaaoharobisharo ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaan ah لو جدو أعماش عمر ذا أمر الله صم فلو هذا دي هدي أي تواب تها تهاي ويب تهاي وحكود يار الرقع لما أو مكة المكرمة أو هوشاس كوق من يا وحلقوس دوبا يا مقال أنت اللي جوتش لو جد شدة عمر ذا كفاية يسافر سد المهم كه الله حرير تلفون كشاشة كهذا موضوع ومعك كبرشادة حفظها قعانتا اي كافي انوفيشن كافي innovation وبرشادة حرفضة هذا ايا جيدكي كوغوها جي لها فرصة مدي او تكوشا قين لحيد. وانا هاقاها قف والباء او حرفض شاقوه او قعانتا او باهان حدا اتكبرنا يسوحا كميدا برشادة حفظها دواركا هير والبا برشادة حنها ايا ابكا برشادة حرفضة لايتكا برشادة بيجلينتا برشادة مكاني كذا برشادة دبكة جواردة برشادة حرفة دروال نمذا برشادة عنتكرينتا يحلف حرف ذاك له وآد وجو مهمة سوريا ذا شغضة هذا يا أرضي عصب وحنا وكويا لا قلبت كمسجد كم كشام عوين يا هرجيسة وحيفه فهنا تلفون ذا شاشة ذكاء موضة hidaayad kuugu degtiyo hanuunka allaah haye ha yeeshee darikeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane nuurul hidaaye on-line xogmiyaad ka haysan hehe haddiiad weya qur-aanka xifdintiisaa laga helaa hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa nuurul hidaaya online waa hantidii nolosheenna ya salaam caqiidadu waa hogaan la'aanteed waa habaaw siyaad u hungoobeen nuurul hidaayo on-line hadda kale la xiriir madarasatu nuurul hidaaya online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta quraanka kariimka barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga fahamka barashada caqiidada ie asaaska islaamka barashada aaadiista rasuulkeenad صلى الله عليه وسلم برشاد صلاة يا <applause> أركان تيدا <applause> برشاد دعوينك يا تربية دعروتا وحا وحكا بريال أقول أولي دينتا قرآن كعربية يا تربية دعروتا مدرسة وحيكتها لا مقالة هرقيزة وحيفة فهينا نكالعرير إيوان نضشاشة دكاقة مقضي